madaxweyne ku-xigeenka somaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo waraysi khaasa telefishanka caalamiga star ku siinayay hoteelka mansuur ee magaalada hargeysa ayaa iska difaacay eeday qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradku u soo jeediyeen eedaasi oo la xidhiidhay in madaxweyne ku-xigeenka oo sida oo kalena guddiga abaaraha loo xilsaaray guddoomiye u ah uu ka gaabiyey arrimaha abaaraha. Waxaan horta dhammaanteen gacmaha hoos haysanaa, ilaahay baan gacmaha hoos haysanaa, ilaahay baan gacmaha hoos haysanaa, ilaahay baana abaara naga soo jebin kara. Gurmad wixii la fidin kariyey madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya baa muddo 9 maalmooda geed walba soo seexday. Wixii la hayay ee laga maartay dowladdu haysay iyo wixii laga helay maartay dowladda Turkiga iyo shacabkeena reer Soomaaliyeed horti geesinimo badan iyo deeq weyn gacan weyn deeqa bixiyey. Intaba horti waa tii la isku daray gurmadka aad iyo aad baa loo galay. Anagu anoo xanuunku maqnaa xitaa qudheed intaa kaa joognay hawl baan ku jirnay maartay qayladhaan baan intaa u joognay ayaan meel walba gaadhsiinay. Marka waxa weeye hawl baaqatay ma jirto. Guddigiina haddaan u maqnaa sida u dhanaayeen dee madaxweynihii guddiga kale way joogeen. Wax ololo oo la sheegaana ma jiraan oo haddaan buurama gaadhnoon hawl yaro shaqo u tagnay. Hawl qaro bay ka mid ahayd. Hawl kale oo naga baaqatay oo tii gurmadkeena ma jirtay hawshii gurmadkeena halkeedii ayaa ka socotaa guddiga oo joogta ah ayaa shaqaysa oo culimo leh oo ganacsata leh oo maartay qaybtii dowladda leh oo guddigii maartay ka hortaga masiibooyinka dabiiciga ee Neerad ayadii Neerad isku dhex jirta oo madaxweynuhu hal dikreeto uu ku wada magacaabay ayaa joogta oo shaqaysa. Waxaa loo kala baxay laamiga saacaddan kula joogo oo guddiga la kala diray u kala baxay dalalka carabta ingiriiska iyo yurub u kala baxay. Waxay ku maqan yihiin sida ummadda walaalahooda jaaladii Soomaaliland dibadda joogay loogu soo wacyigelin lahaa ama qaaraan loogu soo urin lahaa. Taasina way socotaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayna maanta waxaan rajaynayn raxmaadka horaantoodiina maarta waxa maanta la soo sheegay in roobka bilaabmeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayna roob caamaan helno gurmadkuna halkiis ka soconaya. Wax naga habsaameena ma jiro. Shaqo kulleyba qaran ku shaqo labada shaqo waa mar walba la wada wadayaa. Labada shaqo mar walba la wadayaa iyadoo diida dagaalna ku jirto iyo dadku haddana foodna galaa. Marka kun laba shaqo waa laba nolosha iyo maartay iyo waxa la yiraahdo ama dhimashada iyo dhalashadu waa laba shay isbarbar socdo mar walba aan kala maamin. Marka qof gacmaha la laaban maayo la odhan maayo abaara jiro wax kasta oo kale oo hala joojiyo. Madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisa uu sii watay waxaanu ka hadlay safarkii ay Kenya kaga soo noqdeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani. Wixii probaganda ama waxba uga jawaabayno walaalayga mucaaradka iyaguna waxay shalay lahaayeen. Waxaan ugu haystaa bal ahayn Nairobi aan tagnay. Anigu Nairobi tegida kuma haysano laakiin se inay ilaaliyaan maamuuska dowladnimada. Uma jeclahay sababtoo ah mar walba cidba xukuumadda iyo maartay heykalka dowladnimada iyo maamuuska haysa. Marka qofku isagoo maamuuskii maartay karaamadii dowladda aan huwanayn ama kii loo doortay ahayn inuu waxaanu isagu wadanay un lahayn inuu ku shaqeeyo baaq hadii la bixinayo dowladda ayaa ku shaqule oo madaxweynaha madaxa ku reeniyo iyo qaran dhisan oo xukuumadda jira. Marka waxaan leenahay nidaamka dowladnimo inoo dhowro ma leenahay. Ugu dambeysa madaxweyne ku-xigeen waxaan jeclahay in doorashadii hore aad gasheen oo hal gandheer waqti dheer aad mucaarad soo wada haydeen adig iyo axmed madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraanyo doorashadii waydixii waqti dheer dhalay iminka doorashada baad galaysaan. Dabcan waxaa halkii madaxweyne siiraaye bedelaya muuse biixi cabdi. Rajada aad qabtaan adiguna muddo dheer siyaasadda waad ku soo jirtay waad ogtahay ololahayo waxba rajada aad idinka iyo muuse biixi qabtaan inaad doorashada soo socota aad heshaan ood ku guulaysataan runtii rajadan qaba waa rajo aad u fiican. Waa mid ka sarreysa tii 2010-kii sababtoo ah annagoo mucaarad ahayn oo dowlad xooga oo xisbi adag oo maatay nala dhigmayaan naga horjeeday ayaanu 100% ka tagu guulaysanay. Maanta annagoo noqonay xisbi xaakim 6 sano shaqaynay lana tuujiyey waxaan qabanay inaan la ogyahay oo la arkay isbeddelkaan samaynay. Waxaan qabaa inaan rajadeedu halkii iyo meel ka sarreysa sidaan in 70% maanta codka Soomaaliland in helaan maanta rajeynaya un ku guuleysan doona insha Allah hadii la dhigo. Badri Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga star Hargeysa.